وحي فكر كاكا يس واني باي وحكا سيجاري فوقين تاد برجي السلام يا الماد الريال دي وحوين ما انتا نوك ريال وحوين قنطال بار دعاي اسباهاي سيجي وركا كا اي حسبي قوضاني هورتا وحي مركي هورد وحوين حسبي قوضاني معارض بوها ورر كندا كا بوها إمي كوحن لنا سيدة توسكا وحوين حسبي غرنكا اي وضاني اي وحوين حسبي قوضن كوين لأي كا دي وحوين ورلا قدير صدا ايا يمي dad kuna de waxa weeyaan isbahaysigana horaba ugu jiray de markii xitaa xeerkii baarlamaanka la ansixinayay ee xildhibaanada isbahaysiga ku ahayn ururka kaah iyo xisbiga wadaniba way isbahaysteen daaqadda uga galiyeen odayga xeerkii ee ururada waxa weeyaan de iminkana waxa weeyaan mowjadahan doorashada waxa weeyaan sidii loo lafaguri lahaa ayaa guddi farsamo loo saaray de guddiga farsamana waxa weeyaan waxa weeyaan xisbiga wadani iyo beesha garxaajis maanta waxa weeyaan iyagana kursigii de madaxtinimo waa ku baritaaraynaa annaguna ururkaygii de waxa weeyaan ka de waxa weeyaan hawsha isbahaysi weyn baa halkaa ka dhacay waa la bogaadinayaa ka gabal anagana ururkaygii ka baritaaraynaa ma waxay reer leeyihiin waa wixii qaranka xisbiga wadanina ma hadda xisbiga reer leeyahay lagu shaambadeynayo ururka kaana lagu shaambadeyn maayo dadweynaha waxaanu leenahay codku wuu idu furan yahay ururka ka hadda waxa weeyaan ilaa gobolka awdal de codka yaalo weynu garanaynaa de waxa weeyaan xubnaha ururka ka ugu jirana weynu garanaynaa taa laftigeedu cod baa u yaala maadaama de codka isaaq ku kala baxay ay tahay beesha dhexe codka ku kala baxday waxa weeyaan labada beelada darafyada beelweyba tagtay de beesha kala samaroon waxa weeyaan iyagu de codkoodu waa la diyaar sayaarkayna de adigii wasiirka ay habane siduu hadlayay waxa weeyaan marka insha allahu de gulben falana waxaan kalana de wax ka su'aal ba ku diinayaa la daba li ururka laakiin wajada siyaasada weyn arkayna de maya inkastoo dadku xaqiiqada iska indha tirayaan rutana aanay jeclayn su'aasha ku diinayaa waxay tahay garaxis maadaama maxamed xaashi bari garaxdinta xisbiga wadani u baahan la baritaaro ururka kaana u baahan inay baritaaro baashina iska beenato daawad jeclay xaggan maxamed xaashi intu watay wadani taageero madaxtinimada ku dhisay weeyaan maxamed xaashi intu gacanta ku hayo maxamed xaashina waa garaxdiso uu gobolada qaar iga soo taageeray weeyaan marka ma kula tahay garaxdiso toddoba urur wata maadaama madaxtooyada markasta habar jeclo maxamed xaashi aan laga labalabayn oo codka garaxdis uu ku shubi karo ay fudud tahay oo wax maaragtay cid kale meesha tartamaysa aanay jirin ninkaa iswahaysigalaskale codka uu siin karo madaxtinimada ma kula tahay maxamuud caashi garxajis way baritaarayaan inaadeer saki haddaan su-aashaa kaaga jawaabo niyow xisbiga wadani de waxa weeyaan iyo isbahaysigan ay maanta wada galeen ururka ka horeba ugu jirayo dee siyaasado horey iska qayb qaateen oo ay waxbay wada riixeen uma malaynayo inuu wa weyaan isbahaysiga uu xisbiga wadani ka baxayo de waxa weeyaan uuna hirgelayaa waana la wada shaqaynayaa aakhirkana isaaqa wax weyaan labada xisba u talin doona insha allah wayay marka waxaad leedahay beesha garaxajis waa baritaaraysaa ka su-aasha labaad aan ku weydiinayo oo aan siriyonis weydiiyey waxay odhanaysaa xirsi oo shata dambe madaxtinimada 2019-ka rajaynaya inuu xisbiga wadani ka tartamo ma ogolaanaya inuu maxamuud xaashi soo daayo warshada dambe ay ku loolatamaan xirsi oo 2019-ka doonaya inuu ka tartamo baasha rutay laga sheegaa fiican 2019-ku xirsi doonaya inuu wadani ka tartamo isagoo musharaxa booska maanta cabdiraxmaan cirra taagay ma kula tahay inuu maxamuud xaashi uu odhanayo garaxdiso aan baritaarno maxamuud xaashi waan soo saaro maxamed xaashi soo daynaya ma kula tahay xirsi inaadeer sakiyo aad iyo aad umahadsan tahay su-aasha waan kaaga jawaabayaa de kolley siyaasaddu wax weeyaan maalin ba dhinac baa loo laadayaa de wixii soo socda inagoo taqriiban aynu fasirno mooyaane de malaha ma fasiri karayno oo de wixii dhacaya alla og laakiin horta inuu soo baxo ururka kaah ayaan kugu bushaaraynayaa uu xisbi qaran maanta yahay isbahaysiga cabdiraxmaan cirana uu madaxweyne qaranka yahay oo dhaartadambe dhacaya wixii dambe ee wax weeyaan marka doorashooyinka dambe ayaynu taa la fagurayna weli reer wadani iyo reer kaah iyagoo mid weliba uu ogyahay xaqiiqada iyo runta haddana waysa indhatirayaan mid walibana sababdantiis
isugayna abti waxa ku sheegay abti waxa ku sheegay wallahi wala runta la soo sheegay fi arreer wadanina way sheegay tirayaan wasakay hal min abti xisbiga wadan waxa jacayl haajaasan xisbiga siyaasada gudoomiyaha hadama garad ninkii iska shaxayna abti waa isaga abti wadani iyo kaaba waa soo baxayaan midda ku bishaareyso xisbiga wadani xisbiga wala arag eeg doodu ma aha ma soo baxayaan ma soo eeg siriyonisa doodu fahma muhiimadu ma aha ma soo baxayaan iyo ma soo baxayaan hadeeg waxa la isku haya maaha cabdiraxmaan cirra madaxtooyada ma fuulaya kaama soo baxaya dooda taa taagan maaha waxa taala isbahaysigan daraa isu keenay danta isbahaysiga maanta isu keentay ee ugu muhiimsan waxyaalaha iminka la helayo xogaha suuqa soo galay lambarkoo inuu xisbiga wadan u baahay maxamed xaashin oo madaxtooyada ka taageer waa qodob qodobada kale muhiimka ah in garxaaj suurka ka ah uu taageero ka helo gobollada qaar maxamed xaashi cabsi ka qabo inuu garxaaj taageeraan qodobka laba qodob xisbiga wadani baa doonaya ka ugu muhiimsan qodobna way ka wada dagaalamayaan baan ku ri qodobka kulmiya in la cuno oo muuse bixi aakhira laga xidho labada urba ururka iyo xisbiga way ka wada dagaalamayaan kulmiya markasta dagaal bay kula jiraan midda waa ka wada heshiis midna danta xisbiga wadani baa ku jirta in madaxtooyada maxamed xaashi taageerayaashiisu ay ka bahalayaan oo maxamed xaashi madaxtooyada cabdiraxmaan cirro ku dhiso taana xisbiga wadani baa rabaa ururka kaa danta uu rabaana waa laba qodobun in codkan habarta la xirsi lahaada uga taraasul oo garxaag dastuurta ku qaataan ilaa wadanigan ururnimadiisadii oo uu xirsi maadaama uu socdaalo fara badan oo beesha habar jeclaha ku dhex maray dexirsi shoolada ururnimada kaa uu daayo qodobka labaadna way gobollada qaar ururka kaa laga taageero dood waa intaa macquul ma eg doodu waa saddexaa qodobun inaa tan kulmiya inay dagaal labaduba kula jiraan way wada ognahay doodda haddaba ugu weyne labadan abti waa soo baxayaani markaan aniguna madaxtooyada fadhiisano waxuna soo baxaa wixii ka dambeeya markaas abti laga wada hadlaya halkaasaa laga sii ambaqaadaya labaduba abti waa soo baxayaan misena meesha waa la dhaafinaya midda qodobka ana rabaa taata waxa weeye xisbiga wadan waa xisbi cali xaaji xasan xisbi cali xaaji xanaab sigaas eexay maxamed xaaji la shiray raggaasina weeshis meel bay wada socdaan marka abti waxa weeye meel baan la wada socda ka badbaadinaya inay soo baxayaan abtida dooda hadowi inay soo baxayaanabal isigu mustafa soo dhaweynaya garma qaatira waa siinayna anigu xushmaya yaxay uu ku siinaya mustafa doctor mustafa soo dhaweynaya xildhibaanka horta nabid fahma inay soo baxayaan inaanay soo baxayn iskumaba haynaba waxba yaan soo bixitaan beesha garxaajis iyaga waan idiin sheegay siryonisow waxba haysay dhatirina anagu habar jeclaan anaga wax khiyaana lama khiyaamo reerkii ka cuna kacode soo saarin anaga ahaayeen idinku muhiimadda adu hordisaan ugu weyn waa madaxtooyo haddii xeesi dhaco haddii xaashi dhaco darya muraad garxaajis kamala baasha runtaa laysu sheegaa ma kala jecladin muhiimadda waa inaa kursiga madaxtinimada ku fadhiisataa marka anaga waxba labaduba soo baxaya niyadda ah noogu dhisine annagaa su-aalo muhiimaan isweydiinayno ayna hor yaalaan idinka wixiinu waa madaxtooyo ilaahow mu xirsina dhaco xaashina dhaco danya muraad kama lihidin waa ka cuna ka codaydii aan soo saarnoo kale siryoniso baasha runta mararka qaar baa laysu sheegaabti idinku waa madaxtooyo ilaah anigayga weliba waa sheeg waxaan ku dhi garaajis caawa haddaan anugu kuhi isbahaysa dila geliya waa ogolyihi sababtoa danbay leeyihin cabdiraxmaan cirro weliba markay afka akademiga ku hadalana xisbiga wadani dadta ugu weyn u dagaalamaya cabdiraxmaan cirro oo musharaxnimada madaxtooyada waa afka akademiga markay ku wada hadalo ta qabiilka markay ku wada hadalana de garxajisalkay u socdaan cid walba waa og tahay haddaba waxa taala ee qodobada ugu weyne la isweydiinayaa war xirsi xaashi inuu ku soo baxo ma ogolaanaya siyaasaddu amaah ma laha garxajis ururka kaah ma baritaarayaan xirsi codka habar jecle ma uga tanaasulaya ururnimada xaashi anigu dhammaan mayaba isoo wada baxday barragaa kalena waa siinaya anigu fikirkayga ka hadlaya sida xildhibaan mustafa soo dhow siyaasi warabashirka waa salaamaya dhammaan waa idin salaamaya codkiiguna idin soo gaaraya jeclay si fiican sida barnaamijka kule hoos cabaad ka dhegeysanaysaa iga soo horreeyey waa salaamaya in maadan yaaliga raalli ahaada inaan macni idin booba waa iyo qalab baan umalaynaya haddii aad io ogolaataan si halkaas ka yar kabad soo dhala su-aasha aad ugu dambaysay baan maqlayay ee ahaa xisi ma aqbalaya inuu xaashi ku soo baxo marka taasun baan dul istaagaya tan beesha adimaka aad ku dhufanaysa ama abtiyaasha
ayada waynu soo laabanayaa badalkan doonayna kayna maxamuud xaash cabdi gudoomiyaha siyaasadka ka horta waa dheeman ay fahmi waayeen reer kulmi waana jokar runtii dhinaca waada ay guushuna aadaysa inkastuu ka mid yahay siyaasiyiinta reer somaliland ee dee macnaha samaynaya uu ka mid yahay haddana waa fursad dahabiya oo kulmiya uu ka faa'idaysan waayo kulmiya janis ugama bannaanayn oo dee madaxweyne baa jooga maxamed kaayin baa jooga laakiin somehow isbahayshi kasta ay la galaanba kulmiya way ka faa'idaysan waayeen xaash urur siyaasadeed buu furtay xisbiga wadaniya ay hogaamiyaan dr cabdiraxmaan iyo xirsa cali xaaji xasan fursadaa dahabiga way ka faa'idaysteen inta iminka inoo muuqata waxaa yimid sideebaa loo soo kala baxay kursiga madaxtooyada cabdiraxmaan baa doonaya ku fadhiisanaya gudoomiyaha xisbiga hadda waa ninkaa xirsa cali xaaji xasan la yidhahdo hadduu soo baxo ka meesha saddex xisbi baa lagu tartamaya kasoo qaad kulbiya iyo wadani iyo ucid iyo waxaleya ka sadaas markasta waxaa saddexdana saddex nool baadiraa hogaaminaya bulshada reer somaliland bay dhex yaali mid kalean kuu sheegayaa xirsi arrintan ka aqaano xirsi waa nin ku dhacla wey waa nin kana tanaasuli karaya waxa uu arkay inay danta qaranku ku jirto 2015 isagoo wasaarada ugu madax ugu adag haya ayuu axmed maxamed maxamuud ilaahay cimriga u barakeeyay ku yidhahdeer ninkan la shaqayn maayo waan iskaga tegaya habka uga fudun yidhaahdo inaad erkay xaash baan uga tanaasulayaa aftar cabdiraxmaan ciro weli wuu u da'yariyi inay isbahaysi adag sameeyaan oo dalkan horumarkiisa ka shaqeeyana waa sababta cabdiraxmaan iyo ciro iyo xisbi isu keentay muhiimaddu waxay tahay cabdiraxmaan in kursiga la saaro labada nin ee ilmaadeerka ah ee xaash iyo xirs iyo maxamedka ay saddexdana ilmaadeerka ah hadhow siday somalilan u kala dooranaysay u kala lalaynayaan u dhexgelayaan waa after 5 years laakiin hadda maxaa taagan hadda waa inay kulmiyo dagaal la wada galaan wadanina waxa uu ka faa'idaystaa wadii xaash tan kalaa timid ee faydasa kaga baxaya tan kalaa timid ee aftiyaasha waa runoo dee nimankani hadaf iyo aragti bay leeyihiin oo kursigaas ayaga u muuqda adigaaga albanaseki hadday tiyaado heshiis baan wadaa waan idin ololaynaya dee way ku aqbalayaan oo niman tartan ku jira weeye sida ay ku aqbalayaan ba inagana waajib ay nagu tahay shan sanadood kadib inaynu inaguna shukaansi samayno cid kasto da inaadan aynu aragno inaynu cod ka helayno sa iminka inoo shukaansanaya inaynu hadhow shukaansanno inaguna marka iyaga habayeen hadda kusii adkaanayo kursigaasay doonayaan hadday kursigaa helaan maya taagar xaajis mustafa waa fahmay marka amar waxaasl waxaa tiri xirsi waa ninku dhacla inuu xaashi soo saari karo siu shata dambe challenge xaashi isagu wada galaanba inaadan challengeina way wada geli karaan waana isaga tanaasuli karaya maya tanaasul waxa la yidhahda maya nin madaxweynu doonaya xirsi eeg xirsi madaxweynu doonaya xaashina madaxweynu doonaya cirana madaxweynu doonaya saddex baarqa baa meeshan ku heshiiyey mid horta wixiisa waa bisayla waa ciro labada kalaa soo haday shan sannadood caafimaadkooda cimrigooda dee noloshooda kale ilaahay baa og laakiin hadda waxa ay ku heshiiyeen waxa weeye warreow taana waynu eegina jaalajigeeda iminkana waxaynoo waxa uu musha u dana ilmaa yar u danahe waxa ynoo wada dana waa inaynu kulmiyay meesha ka saarno iyo nimankaa madaxweyne muuse bihi cabdi iyo maxamedka iyo qoladaas bay kolaba heshiiska u galeen waaymaaaasha ugu dambaysa ku weydiinaya waa ku fahmay xirsi codka ururnimada bilwinta habar jeclo maxamed xaashim uga tanaasulaya maadaama maalmihii ugu dambeeyeyna uu habar jeclo isku soo dabarito aynu wadowgeyn codka ururnimada labay ka kala hadlaynaa marka booska lagu tartamaya horta waa booska ucid weeye waayo kulmiya xukuumadda aan isfahanno codka ururnimada maadaama xisbiga wadaniwaa maya dee su-aasheeda si fiican u fahan macnaha waxaa kuuhi cod maadaama xirsi xisbiga wadani uu baahan inuu soo saaro oo ururnimada kasoo saaro maxamed xaashina uu baahay inuu ururnimada kasoo baxo waxyaalaha iminka suuqa soo galayna ka mid tahay in xirsi uu habar jeclo uga tanaasulo codkeedii maxamuud xaashi ma kula tahay inuu xirsi codka habar jeclo xaashi uga tanaasulaya xagga ururnimada ururnimada weeyaan waa kuusoo wada walan saddexda isku xidhan waxaa isku xidhan booskan madaxweynaha xisbigan wadani jiidaya oo isagoo urura ayuu wuxuu ku tartamaya presidential electionkii tartankii madaxtinimadu ku jiraa right waxaanu haystaa somaliland two third saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb ka mida buu ayaa safe u ah wadani oo beesha uu musharaxu kasoo jeedaa ayaa safe u ah wuxuu u baahan yahay taa waa inuu ururnimada ura kasoo baxay kursiga madaxtooyada uma socdo taana 20% buu kusoo baxaya 20%-na habar jeclo sheegaysaa gobollada dhan baa looga baahanyay habar jeclo 20% buu ga baahanyay gobollada ay degto inta saddexda maxaan kuraa xisbiga soo baxaya weliba ururada faraha badan le meesha ku tartamaya mid waliba 20% uga baahanyay labada urur haddii wadan urur yahay iyo ka
يكلميه بيل كبلارن ويجي تدبه أي تدبه 20% بدون اللي بيكيل كريه لكن واحد ودني شو شيء ده ومشرح نبدأ من الحوينها واحد كه صوص عري أنا 20% تيجان 500% أو بقول كيوش لو قيبيشان والله بعدين بس تيجي وقصو بحاجة هذا بيلا صعب تقوله تلومتين نقطة أنت تلوميدي هجاك دونا. هذا نيو سؤال يرو واحد ودي سنين كان مصطفى ده كان عدو ودين سوء هيد. حرس موجود تنا سوريا أورور نمضى إنه كسب حكا هو حسب النقطة. إن هذا رو عقلية ده إذا سين إسا حرس موجود تنا سوريا إن حاشي أورنا يو حسب جا كسب حو كنا حسب النمضى كهرو حرس رقم كرسي جسارو هذا وحبه وع. يا أرتاس عقلية ماها واحد عينا ماها كنت في عن الله يسكو شوين هذا لأن التهمي يليو كل عبو ليه يهي سيدان ليه يهي والبهاشة السياسة ولا المال النية ولا الكابر اللي بدل لقود كوكويني النية سياسة ولا المال ولا إسبرايا نوالي بها الكي دنتي سكو شرتو قلا كنت عن الله يسكو شوين في عن نين كان إنا حاشي دان ألالة دان أقول لحجرتا ماانتا إن أعاده ودني وح أقول له احترام مشروع الله والله نوع ما ذره ويه نك حرسنا هم بلي مدحتويه نك أنا هم مدحتويه لي إن وكوهاس نقطة أو حرس ماشي وتشوج وحلو فلا نقطة إن هذا ما في عنا رجعني ماذا مركل جاه الله يحطه طول لي ماذا مركل جاه الله وانا سياسة حمو ومضى كلا إن وح ويدجستو بيلاها كلا إن حلو فلا سماشتو حتى بابا يا هيد لبا waddani maanta inuu ina haashay dhabarka soo saaray yidhaahdo waan imanaya oo dhabarkan soo saaraya muxuu xisb ururada kale hadii uu ina haashay saameyn lahayn hadii aan ina haashay loo baahnaayn ururada kale muxuu aadi waayeen ama xisbiyada kale way way buu aadi waayeen imisa urur ba ka jira ma ina haashay oo qura ka jira no waa saameynta ina haashay iyo baahida loo qabo codka beeshiisa ayaa keentay in uu hoos yimaadaan anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay maanta دتك رير وطني وحي هوس جوعا إن حاشي شخصيا أنا متسنة من سنة وطني وحي هوس جوعا إن حاشي وانا كم مرمي واي وانا لقى مارما بين نقوم ويدي إن حاشي لقى تقو بيرسن تيج كان لقى هلا يرد لي يرتو كارل سيكو سو على علني سو بيرسن تيج ما يهرت واحد كورين يا عد كهبر تعلو عد كهبر تعلو أنا ذر والله بقوم ومحمد يوم موسى أنت كرنا ويسور على مربه هالكراع رنت في عن محمد ما أنت واكلت تجمعيها إن واكلمية إن وضني إن بميل بيوجيدة عدك لامبر وان كأه إين حاشو قعدت كهايو إرر وضني برئيسي إرر وضني هوس تجين وعدك موسى أبو كرنيو فعشرون طالع شيء قا نمان كرر وضني يك جواب كرلا هذا بل وحين يقول فه سؤال بينو يك جواب كرلا ين الله والله أن سيدا بده هدوك للريبيسان سيدا هدو سياسة دينو جه كريان إنه ما هي كريان سياسة سؤال شنو أتكلم جوابي كرلا دين لبعض إن بس ذي حالة النقاية صح وأتكلم جوابي كرلا دين عمر كان يبقى كم حسبة بغير كذا كرلا دين موت قال نادر سؤال شنو أتكلم جوابي أنا لبعض إن بغير كذا كرلا دين حسبة كرلا دين موت قال أنا كوشي ليني كتجوابي نادر كان كتجوابي سيريوني سو قام قاتو شو يسوق قام قاتو قام قاتو قام قاتو سيني ياو أوه قاعد سهل سؤال قاتو Sirionisba Farquaya. Sirioniso waxaa tii reerka kala reeba. Ninka xirsila xisbiga wadani uu la soo dhigtay haday habar jara xirsi ka dareerto ma ka dareereysan idinkuna iyo xisbiga wadani. War wuxu ka war heede abti mar hore wa khalaad. Maya reerka kala reeba tii. Ya سيريون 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 سيري
سياسه و غرانغر و باشير لا دود لا لا تورو و وريكتا ان هورتا نمبر 1 waxaan aan in xusbi ururkeena horta la soo baxna ka ah maanta inoo nambar 1 ka kanahay saameyntana kula Soomaaliland lana arkay in kala baahan yahay loo hoos tagayay koow okay laba niman ka reer wadani shalay ninka ugu siyaasada weyn ugu tunka weyn ee la dhageysto ee siyaasiyintooda uu yaqaanaan ku wada daba faylaan waninka liban cadaalad la yiraahdo shalay inta soo fariistay wiil maxamed abakar iyo muusa abakar anaga ki cod badan oo kanaan raacayna ninkii dhamaayo xirsi ururka la soo dhisay ee intaas oo dhex taagna halkaas oo horta kaga dhaqaaqay waa ninka ugu siyaasan hadaba wajiga wadani dhabti waa ka waa taa su'aashad ka jawaabi kar laadin maanta dhan leedin weydiinayo waa taa wajiga dhabti aad leedin waa ka halkaas uu soo fariistay wuxuu maxamed iyo muuse ki codna siya ee cod batan aanu raacayna taasina siyaasad maaha siyaasad maaha ninkan 10 sano halka idin soo taagna xisbiga idin la soo dhisay gudoomiyaha ugu saameynta badan weeye maanta Soomaaliland mak leego hadara sidaas ah wax hadlaysan marka inaad arbaasha siyaasadu noocan maaha anagu hadaanu habar jeclaanay xisbiga iyo ururkaga saan u la soo baxayno anaga naqaana khald bayna ku tayno hoos tago wadani idinkaana u baahan idinkaana cod uga baahan idinkaana arkay in codki Muusa uu ka dhigay ku sito halku intaaniyo way gulay baasinaya siriyoon soo su'aashaydu waa kugu soo noqonaya waxa tiri hadii habar jeclaay ka meel isku raacdo anagu meeshaas aan raacayna salaa ku soo qato aqoobta hadii ay habar jecla xirsi ka dareerto oo tiraado waa triki Muusa Abakar xirsi ma ka dareerisaan idinkuna reer wadani ahaan madama nin wadani yahay toos siyaasi oo waliba xubin ka haya warafto tumashay reer heshiis wada galay ma jiray waxa dhabay ka khaldanay meesha wadaniga ka baa heshiis ku gaaray ma hayna ciiso barsiiliga asaga ay habar jeclaa ka raacdo ba raacaynaate kuma oran ciiso ina ciiso maxaad tirinaa ani hadaan tiijaa abti meesha horti laba xisbiya urba heshiis wada galay reer heshiis wada galay ma jiray hadda ma garad ninkan oo isagu iska dhaxurday oo ay ayaan waxa ku yiri war salaan gaal iyo wax weeye ninkan asalay inta hebtina kala reemay marka la cala maalintay tiktok salaan nuur salaan gaal aad ii ina ay wamin ciise de aniga ka dadka xoraa taayada wax ku xumaat gubiga wii difaac baad ku jirtay oo hin waraadi dhigayso salaan gaal aad magciisa la hawo mudan boot qaanay anuma bixine waxa ku sheegayaa inaad marka marka la cala gaadhi arrinkan dhamaado ee tan maanta inuu taagin dhamaato waxan waa siyaasadeed ee labada ururkan iyo xisbiga meedii soo baxaan gudoomiye ka noqotaan ina roobid in kadi talaasho ku reebisa baa ka wada qodobkaygu waa ka inaad araniga xaligeed marka la gaaro hadaba garad laakiin ma tiraa heer heshiis wada galay ma jiro waa urur iyo xisb heshiis wada galay wanaanu ka waan la soo saarayna wadana banaankaas iyo la soo baxaya xisb waxa weey heshiiskan waxa saaxay Cali Xaaj Cabdi baa saaxayo xisbigi wadaniya wadana waa xisb hadaba garad ninne isugu qodob bireen iyo isma saaxaad horro waxa ka jira waxa ku jira xisbi waani ku dhaceedale waani ku dhaceedale in heshiis la galay xaashi Brito la xataa loo karaa way adiga markii horeeyay inaan habar jalciid ay raacdaan anagu raacayna adiga waliba nin xisbiga teetalka haya ah daabar jalciid ay wadaa abti waa joogaa kuma oranahay abti haynaa bidda waa dad sababtu waa shil cod ku duuban yahay dhawaa shoo ma joogtaa aru waa joogaa aru dhawahay oo ku salaamayaan adiga dhamaan iyo asxaabta oo salaamaya waa dareer meshada sheekooyin kale oo gaar ah waa ka socda laakiin anigu waxaan ka hadlayaa un diyaar inta yar ee maanta ee xisbiga ururka wadan iyo waxa weeye xisbiga ururka ka ma garad niyow horta dadku de waxay u arkaan arinta lala jahwareerayo waxa weeye ururkii ka iyo xisbiga wadan iyo waxa weeye heshiis wada galay talo muxuu noqonayaa maxsibada qada ka baxaya in haashi muxuu isagu faa'iido ka helay ayuu leftarkooda maxay faa'iido ku qabaan waxyaabo badan bay dadku is weydiinayaan ma garanaysaa laakiin aniga inaad aragtay intaaba in ka duwan baa iga soo baxday meesha ninka la yiraahdo in haashi ta urur buu furtay oo dad waxa kaliya ay doonayaan inuu ururnimadii xisbigiisa oo waxa ay ururkiisa uu xisbi keeno oo waxa weeye ururnimada ka soo saaro si uu ugu tartamo shantan mooyee shantan sanad dambe soo socda marka Cabdiraxmaan Cirro ka dego ama waxa weeye ninka soo baxa uu ka dego waxa weeye madaxtooyada
ninka la yiraahdo xirsi isaga laftirkiisu wuxuu doonayaa wadani inuu ururnimo ka soo saaro oo xisbinimo keeno si uu ugu tartamo shanta sare soo socota cabdiraxmaan cirre dabeedi way iska caddahay oo nimankaasi ninka waxay ugu yeedheen waxa weeye war cabdiraxmaan cirro deenala dhiso or codkaad hayso intuu doonaba halleg kaade nagu taageero waxa weeye dabadax togyada ninkanala gee laakiin waxaan suurtagal ahayn inay reer wadani cod ay haysteen ay ururka kaa ku soo saaraan oo ururnimo kaga soo saaraan waxaan suurtagal ahayn oo dee xirsiina taa yeeli maayo madaxweynaha laftarkiisu cabdiraxmaan cifro ima doonayo shan sano intuu meesha fadhiyo isagoo bilaa xisbigiisii dhacay intuu waxaweye halkaa ka baxo shantaas sano uu ku qancno ama extension yaroo laba sano intuu ku darsado toddoba sano kaga dege isaga laftarkiisu kursigu dee waa balaayo isaga laftarkiisu dee damac buu leeyahay hadduu doono shan sano dambu hadduu doono dee tartami kara ma garaatay marka horta ninka ina xaashi isagu waa ku taageeri karaa codka yaroo haysto madaxtooyada cabdiraxmaan cirro inuu geeyo laakiin isaga wax allaale wax inaadeer ugu dhex jira halkaa inaadeer oo anagu ma arko ninka la yidhaahdo ina xaashina an waxaan aaminsanahayba xisbiga ururka ay inanta rooda wadataba ugu cod yar baan u malaynayaa codka ay iyadu helayso cod ka sii yar inuu isagu helayo sababtuna waxa weeye ninkaasi jifadii habar jaca ma wato jifadiisii hoose ma wato u malayn maayo reer kale uu beriya tegay oo lixda gobolba inuu ka soo baxaa suurtagal oo reer kale uu beriya tegay oo cod ka soo helayaan u garan maayo ma garaatay codkii reerkiisa oo markii horeba dee afartan kun ahaayo madaxtooye inuu dee dad wax ku taageero waxba ka tari karaa laakiin inuu urur soo saaro aan waxba ka tari karin xataa laftarkiisii isagoo dhammaystiran adeer ninkaasi ma haysto marka anugu markaa inaa saa u rogrogay waxaan u fahmay ow war ninkii waxa weeye ina xaashiye gebi dhaclayn jiraye marna xisbiga intuu ka baxo marka dambena isagoo golihii isagoo waxa weeye shirkii xisbiga dhex taagan oran jiray waa islaam xaadhanay haddana yidhi waa baxay sagaalka jeer boodbooday inuu maantana tana boodo boodadii la mida una ay tahay oo waxa weeye ninkaasi uu fududaaday oo meesha wax allaale wax ugu dhex jira aanay jirin laakiin ninkaasi uu qudareeyey in waxa weeye xukuumadda dambe dhalanaysa inuu wasiir ka helo wasiir shilis uu ninkaasi qaato sababtoo xisbigiisii ma soo baxay ururkiisii ma soo baxayo xisbigan intuu qayb ka noqdo waxa weeye guddoomiye ma helayo mansab kale kama helayo macna u samaynayso golaha dhexe xisbiga lagu daraa hadda ma garaatay dee waana kii halkaa ka ahaa guul kumaan tila gelina gembis baan ku dhaartay isagaa dee halkaa ka yimi marka ninka odayga ahayn aadeer wixiisi waa iska gebi dhacdayn weeye kolley cid dee ma garanaysa iminka meesha joogto buu la dagaalamayaabana anigu u fahmay waxa weeye markaa dee waa iska waxa weeye arrintaa gebi dhacdayntaa markaa waxaan ku soo koobayaa hadalka arrintaas inaan heshiisna maaha heshiiska waxaa wadagala dad wax haysta laba qof oo mid waliba wax haysto dee ayaa wax isku darsada laakiin qof aan meelbaba haysan dee markii horeba meel cidla ordayo dan u arkay war waxaa xukuumadda dambe dhala doonta bal ha ka qadin dee inaadeer waxa weeye dad waxa heshiis lagu tilmaamo waa dhibaato weyn waayo ninkani afartan kun oo cod marka lasii kala qaybiyo labaatan kun laga jaro toddoba iyo labaatan kun oo cod ayuu inaadeer loo ordayaa toddoba iyo labaatan kun cod madaxtooyada wax ka taraysaa laakiin dee waxba uga taraymaysa inaad xisbi ma garaata marka inaadeer heshiisna maaha waxaasi waa ninkaasi saasuu doonayaabana anigu inaadeer u fahmay ururkiisana soo bixi maayo wasiirun buu ninkaasi doontay inaadeer marka adoo salaamaya inaa dhammaantiine intaasaa kaga baxaya asalaamu calaykum waayahay ciise soo dhawow adiguna inaa way abtok salaamaysa dhow warar dabal beelasha ha la xidho hadalkan yaan layla qaybsanay ninta hadlayo midba anugu xaqiiqadan yara taabanaya xaqiiqada iyo khiyaalatiga iyo tiktokna waa kala laba aad bay kala duwan yihin markaynu ka tagno xaalada tiktoka ee meg to meg reer hebel iyo reer hebel ah markaynu qiimeynayno siyaasadda dalkii taala iyo siyaasiyiintu efkeeraha ku wada hadlaan waa wax ka duwan malaaweelka tiktoka yaala iyo kaftanka maalinlaha ah ee maalinba dhinac isu bedeli kara kow maanta somalilan gilgil weyn baa ka dhacay gilgil ka dhacay waa sababta saddexdaa calan halka yaala laysugu soo xiday astaantii qaranka astaantii maxaa leedahay wadani iyo astaantii kaa waxay muujinaysaa waxaa lagu shiray inuu yahay qaranka madaxweynaha u noqdo wadani xisbiyada soo baxayana mid ka mid aha noqdo kaah
سيدايس أقول لك أرتال سوا في شنكرا وسؤال شكلية إماشا حوايا جبدي ده يسوي منس برضو أنت هلا كده سوقت كتير واحد كم تيسين يمرك كويت كل واحد يمك حكم كتشوف تيلا كتخلص بس مبدأ أقوله أي كم تيسين هين وكل واحد ما أنت حكم كهيسة إن لقت خلص وحكي كل أوراني وهل كده حال كده وح وحال كده وحسي يعطك الصينية وحال كده وحاشي يعطك الصينية وحال كده وهبل يعطك الصينية وحاصل إنه وهل كده مبدأ كوبات عدد كسي كم ديسينيين أما سياسيين تبع حتى الله الشعب قام وطا وحويا كوحدة سيانة مركلة كرسي سومال لانا ومدحوين أحنتين مسيرو بكرسا وسؤالي تاينو سويتينو هدان سويتينو وانا وانا مانك يجي مسكحة يتقوق ياسا ها ويسيرو بكرتا سببتي كو سيرو بكرتانا وسببتي waa ogeydeen codadka Soomaaliland badankeedu markay waliba labadan xisbi ee Moose iyo Cirra ay kala wateen ay tartamayeen ay ku kala baxayeen wuxuu ahaa 45 iyo 51 iyadoo majority codka habar jaclo isagoo am midaysan oo ku jiray kulmiye kana dhex muuqday inta toona baa noqday 45 يا 50 محل هذا 1 ايلا كلا هلا وعدكي ugu dambeeyay ee madaxtooyay waxaanu qiimeyn karnaa hadaba kulmiye ma kan habar jaclada laga tago codkeedii waxa doortay shacabiga Soomaaliland oo awood leh oo soo leh oo Senegal leh oo gobol kastaba leh oo habar jaclada ka balaadhan xukunkana way u dhiibeen oo waxay ku doorteen qorshe la yaqaan oo u balan qaaday inta daacadda ay bila qabiilka ku codeynaysay ee filaysay madaxweynuhu ballanqaadkii uu ugu dhaartay inuu fulin doono ee maanta qiimeynaysa ballanqaadkii madaxweynaha waxaa ka soo gaaray ciiso inaad tubigii su'aali wad ka baxday meel kale aad debi doorasho kale iyo hawlo kale bari hore inaad dee inaad muhiimada u socotaa yani markan waxay arkeen oo baan doonayaan inaan is waafajiyo hada hadalka suuga kareysa marnaad ku riyaan laga soo dhex gareeyay suuga waqti yarnay siiya hada doonaysan deetii ahayd hebel iyo hebel masoobaxayaan no hebel waxuma haya hebelna waxuma haya iska tiktok ahaydna ma taawad falaqayn kartaa laakiin mowduucan inay dagaal kula jiraan kulmiye cid walba way ogtahay maxaa xashinay dagaal kula jiraan hadaba hal su'aal suudiya waxa suudiyaan 51% oo ka helay shalay toore kulmiye madaxtooyada Soomaaliland oo kula socday xaashiga deegaankiisa iyo deegaankeena aynu wada garanayno maanta intee in leeg baa sidii kula socota oo la yes boss xitaa jifooyinkii noosa qiimeeyo maanta intee in leeg ayaa sidii kula socota oo le Muuse oo musharaxa shalayto iyo dalkii sidii aan uga aaminay mar kalena waan u aaminsanahay intee in leeg baa farta taageysa oo la yes waan ku raacsana waxaan anigu qabaa markan xaqiiqda rasmiga ah ka wada hadlayno maanta habar jecla saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood waa mucaarad صدح قيمات من خلوق قيبيه لبا هو معارض ميل با محافظه طيب وعبر جعله لبا دا قيبود سو هرينا 15% ايا اوتن تشن جير دحا وطني طيب انت كلا اورن waxay isugu biyashoonta wada aaminsantahay wadan iyo ka haya afkaartis طيب sidii xisbi ku noqon laha waxa soo haray shacabiga kale ee Soomaaliland iyo sidii cid ay cod uga doonan lahaayeen haday ur doonayaan inay la soo baxaan ka oo ay xisbi ka dhigaan iyo haday doonayaan inay wax kala sameeyaan taasi waa niyi kaartidi iyo niyi xeeradi maanta mid ogeeda ka ama xaashi intuu Cabdiraxmaan Cid uu tiray kuma kulmi heshiin reerka wax xisbi ururkayga uu codayaan nafa inu waliba aqli buu leeyahay inu waliba aqli buu leeyahay garacis ka sugina cod habar jaclo oo iyaga ay ka kula heshiiyaan ka oo mucada habar jaclaa doonaysa ha oo waan ku seenay laakiin waa nin qaba kalsoonida ah inuu ururkiisa u gudbin karo dadaya ururkiisa inuu u gudbin karo maxaa leedahay xisbi oo ku rajayn taana ay kaga sii warwar badan tahay hadaba madaxtooyada yaanu kan ku soo laabanaynaa aad ku culowdeen siyaasadda iyo kooxdiisa si hadaba madaxtooyadaas uu loo dhaafiyo ninka ayuu wuxuu kala mid noqday halka uu ka taagan yahay Cabdiraxmaan Cirro هذا طيب هل قوك تاقن يا حرسي
هل كي كتاجين يرجع كلام معارف كاي مين مدن هذا وين تا وح كل ماشي يلا نمشي وين سلامي عيسو إنت تجيني نادر كل برنامج دار أو أدوات دوت تبعت كهذا شيء لو قلبك قمي يسمع كوس علنيا إن كل مية لو ضد دجال ما يان أور كان يحس بقال عدو اللي بوه أقتاي وأنا أدفع فاهي شيء أوكي قلب كلامات ماشي كتيرة معلومي جدا بيسين خلافك كتاجنا إنه محمود حاشي ودونه يا أورني ماذا بيلوين تهاب معنا عدك بيلوين تهابرت شعله إنه حرص فراه وقاعده وحرص مرنبا عدك بيش عبرت شعله أورني ما ينالو صدانا هتاك وقعد تناسلو مدام الله فرط هابرت شعله بريان لده وريج وعدك أور كيت وحس بجبه ويديسين يا حرصي ومر والبكبة هلي معناها مكولات هاي إنه حرسو قلت يا سليم محمد حشعت كي هبرت على يورنا ماذا إن هذا هل هل يرى ديفنسي هب البلا بفرو تاعي هب البشم فرو تاعي وح موينا معناه كل احترام بالاحترام لكن حرسو حكوك السوني هاي عطك أركيس وقصاب بحطانة حسبي وجود بحطانة إنه هليو سيدوك على حاشو حكوك السوني هاي عاد كحزب جيسو أما أوركيسو وقصاب حطانة حزب ووجود بي إنه هليو هذا طيب حتى أنا وح كم ذي سينهم إن يسجد وعلان رجع كله كتشر كل مية نجع هذا طيب إيوه كوا سمين لين تكلا أبا إن يسجد وعلان ومد كي دانا وهرن أبا هذي لا دانا لكن لقى سنادا مرحتوية إن عاد وافي له هو صارنين هذا طيب تاسمع ممكن إسح تاسمع ممكن إسح أورك كه يتغيرياشيسو بقول كيبا بقول وحي كلسوني وين كو قوان انانو كلمية صون نقونين اني هورتو نمبر كو كالكتان تطي نمبر تونا اي كالكتان حس بيقوه دان سيدي وغانيك لهايان اورف تاسيت هذا الوقع سيئا لاينا ده هل ويشي يهدي لكوان نقر ايسو ادوكو موضوع اقع واربو هل كان بيكو ترتاهي الشيسية دا اينا ده اقع انفان كلمية هويدي بلا وصل لما كان ويلاب دغالم يانو وي ودو اوغني وخبا هلكا كو مراتين معناها وحيالها هشيسكا كو جيرا كميدا ان اورنمدا محمود حاشي فرا لوغا قادو عود كابر جيلو اي خرس بوغا تراسل يابا كودينا لينا لينا مقضب مسقلب ادو سؤال سويدي حرسي ان كوبان غدي وحان امسن اي هبر جيلو ما بوغلكي با دور مس وحيا هبر جيلو انتي دبدني وا شيكه اي امني كارتو إن أي محل إذا أي أور ما كان نقطة أور كهلي يا مانتا أي مذاح بنانتا هاي لا هاي ويا هاي أور كه صوبت هاي أور كه وطني أور نمدي سجل حش بام سوريات بدل كسارة تاني كسر سارة تطاي ويا يجا أي عود كودي أي كحرن تاي وعقد السليم كم كان يكسر إنه يجا أي عود كودي حكومة دودي بريد ولا أي كحرن تاي مدحوينه ودم مدحوينه بلا حس بيوم نقطانا تاسنا ومدحوينه بلا حس بيوم مدحوينه بلا بودوي تطاي أوكي، مقر أكيد حجز مركز توحيد كوكس بنانا يان، هنا يقرر كوطني اللي يضاول قضية يان صونا سعره قصب يو قطاي ماها شكل لا هذي هبرش على كتك تي هذي قضية سبب تسوى قرب، واتلوا هذا صه هذي، نمك اللي يضا هبرش على ويكون يشين كران حرسي يحاشي يو سياسة أرخية هذا يعني ويكون يشين كران نيو أنا قد ذلك بدنا يان كو جلين شري عندين كين جلين شري هعرض كهلاسيو محلي هذي أور أنا كهلاسيو أنا كهلاسيو وحنو بدري طانا ملحوينها الله عدي ملحوينها الله عدي ملحوينها الله عدي ملحوينها الله عدي واني ممكن يشيك هذا طيب حرسي أولا أرنما ذكاها الله عدي حرسي هاتو طهنا أرنبا مايا صابتو طهي ورخلوة حكي يرسيني يتا إذا كمي يرسين كرتو وايو مكوما قرنة ديه شيسك مركا أدو أحد الله مرنا وعودك أبرتش على لبدو ذكو نحتا قال مكرم مايا نبعي لبيسو حقادي إن هذا المكان يردوني نحطك أبرتش على حرسي يهدي هكا الله كرتون وأبرج على كل يوم يلقوه حريه، ولي هذا حرصي حاشي خلا دور تهابرج على بقولك بس عشان واحد دورنا ساعة محل هذاي واحد دورنا ساعة نكلي هذا حاشي بقولك بس عشان فهمت ما كدونيس هذا كرتون هابرج على كل يوم أبرت على دوا فهمت إلى هاي أن قبيالس كان دافو أن وحول بار دافو أن شخصيات دافو أن سياسة دافو لكن لا بد من يشخصية دودة يقدية دودة يوحي كل يبينيان برتا هذي أور لاردوا هذه لورد جبنا جيدا عد وليده بليه بالكيبة تاجرتا ولا بليه طلع بقول كيبة سجاش إنه حلا وحعد كهلا يا حاش لكن ما تذكر قال ويا موت كقال عيسو هذا مستاف لي كله أهلين حرس وحكاية طبعا يا أنتي برجية ويا علب حاسوده والله هذا مدوبي حرس لسبت الصوم قرات وحاسوده علب حيو
ويدي إلى در ورطة تلعب معنا عيسو لقمع أغلب بنيت رطة كوشيغنا وروحا معقول هاي أيضا إمكا كهنديس مدوى كلاوة فرصانة أرضا إمكا عضو عضا قادك أرضا إمكا عضو عضا قادك إلى ريدي عيسو وريها ريدي عيسو دي وريها ريدي عيسو عيسو وريها عيسو عيسو مدينة دروا كا وروحا إمكا عضو عضا إلى اللغة كل مية دقال كله وده تشيران عدوى لقوة أكتاي لكن مرنبا وحالان أقبالين إن عودك بلوي تهابر تشعلو حرسو حاش فراها وقاقاديو إنا در ديا كل بخقات وارينا در ميش وحي الله واللولان سياسيين تنك كميه الشيان شارك عدو حريه بلو إيه وحي كوي الشيان خمارك عينو وده خمار عينو وحي إنو قصر إنا رقل أبدا ورنا عيب الكتب تاعيسو أرلا وحصور يصور ما هي السيدي ولا حتى يحسنو إنا در سياسة دعوة إنا قل حيث حتى باريتارو كابا كتب تاينا در الشيسك حقا قل حيث لقلي كا أرر عبرت عاوي باريتاريا ولا بلاه تلا عادي بدوار عادي بدوارت يا دماء وحيلا هنا در سوق كتيرة هذا كصاح حق ورايس لا سوق وحي كتيرة أنا نجا هنورنا سوق وحي كتيرة أذو خلاص ما هي قف أذو كلا بأركتك هذا لون كسر لقرا يلي هذا سوق وحي كتيرة وحي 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 يا ركتي هيك لا هذا كلا ويا مرك شاب حاب هنا كوك خلا عدانة سعيس مرك أصد مرك أصد حد يا أبو هذا ما واحد نقول ننتي سوق وحي وقاطتها كلا توري إلى هذا هي بالوحي سوق نحورا يا أبو كلا سوق أبو حقيقة أوجا هيبا صوب عند يقول قدودي ومعنى وحنا معقول هاي بالانو اركانو لكو وحي شيسيد كتيرا عيسو الله دا تادا يمرسلي سيد إنا رادقا يقار كوتا لكان وحي سوطا كتيرا أنا وحن كوشا يا ولا لابدا من سياسة دا وحبي كمي ديسيني وحنا ويكو كلاقيب سيني تافهن لابدا دا أرور ويكو كلاقيب سيني لكن ماذا حتوية دا ويكمي دوبين هذا طيب ويحي كلا اسكسيت ناس إنسان لأرسو كوكوريكي والله والماذا حتوية دا عدو الباقبا لبدا نبايني كوك ناكاسين واحد واحد كالصوبة هذا هدينيس واحي أدو خلاف كلاد هدينيس إمرية خلاف انت عمرك لقد تغيي اللي نحدو دي يلا واحي وحرسي يا حاشي خلاف مصر نحن قلب على الميدو ويدا وكابيكا وذي حرسي ما أدو كنبا شيخ شيخ وحا ولي ميال أي طالما نارك كو أتوارد حقا صور رئيس شكتين هذا نوشي يقرأ نقا إنا هذا حقا صور رئيس هذا ما أبديد متيد هذا هو صور رئيس ما كاي كاري لا إلا ولا أقصى هذا سياسة على ورد وارتيك توب ولا أقصى سياسة ولا عيسو مقرني سيد وح أمد ما أكتب العاو بدون سنة هذا نقا يقدر دعس تاو وابد أقصى سياسة دوان قرن لها سياسة دوان قرن لها دون قرن لها محمد كاين برهير قرن وطا لكن ما دام أقصى ورد محمد كاين مانا كما الله يبين يوكي يبا غير كم الله نعطي ما دام أقولي بحاجة حاجب مبدية ما دام أقولي سياسة قرار معي أنا ذا إلى دوا أنت أصل إلى در مايا محمد كاهن ماشي ميا لقاه اللي حسب وطري أطلع بده يصير يموت على قاه اللي يشاهد كفان ولا لو شاهد كفان وحرزي حاجب وحي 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 شيء وين محمد كاهن لا برأيه أنت أنت فان واحد كلام ماشي يلا مشت لما حاول بري محمد مسام شرح بقى ديانو أنا حسب كيسني اللي رزق أقولك اللي قريه يشاهد كيس أم وصل نصيع إن الله بدر بقولك اللي قريب أي وشي يعني ما كان واحد لو بهشي أنت والله والله عيسى والله والله يبلغ طلع معنا وحدي قد عريسة حرص يا حاشنا وعيشيس كنا قلنا يا شط الضمبة والله ما نروح هذا تعال نكره هذا وإنا والله سياسة مجرني سيد علاه أنا كوشي يا علاه ده حاجة كتير أنا كوشي إنا ده مجرني سيد ما علاه ده حاجة كتير مي هذا نعدي كوشي يعني كسادو واحد أنت قرأه ila tole ka timi ku sheegaya haashi nin dhadhow aha markii hore oo dhinac xirsi ka ogol markay ayuu bay saafinayaan haashi xirsi inaad arday waxa weeye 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 aqligaad igu sheekeynay sidee mudada ka dhacday waxay heshiis ku yihiin hadda saacadeen taaganahay waxay heshiis ku yihiin walaal hadii xisbigaagu soo ururkaagu soo baxay dhawayd tartanka sadex codkayga qaadanaysa ayaa qeynay
هادو هادو كاغو صبر عنو عنا عنا دوين وصرنا ساسين وصرنا انت زي شيسكي بس والله يقول طلعي عيسو مدفع كلها لبني ورا سياسة صاحب ولا ارميشيلة او سياسة كو صاحب ايسو او انا در تنمية تلمة سياسة قعما اسكو قبسان ايسو انا در عرائي فايسال او اصد صلاة بيش انقرحاتيس ارين ايا انا در انتي قعما اسكو قبسان ملو در ريد لاوكا اما كبالا لاي وي قدام بي ملكا وكتورا يا فايسال انا در حوتا ايسي ديك لموي هادي عيدو كو يشين ايسو انا در حوتا كو شيغ يا فايسال يعدو عائر وصد صلاة كو يشيلا لا تتذكر يا ادوكا اروح انا امسرى هرسي يا حاشي يا هرسي يا حاشي ما تضرب اسكندر امين كان ولا ارت ميان نلاش كسان سامس امين كان قمت نو شيغي سابس الموضوع عايقه كو سكون يا عيسو موت كي قال لي با حو سو دو هروكسي سلام يا انا ولا انا وكسي سلام يا عيسو تشوب يا سو انا ودا واخ لايما دحمرسد ان اد عيسو برنامج كاغا قولو سو فرو الموضوع كان ياك ورنت سكو سلام يا كوتي دار لي با حو ديو هرت واخا ماشي اسكو خلطان ميد وا ميد تريرا انو تحسبيدا ان يو ردا ديو هرت حسبيدو اسكو سو ردا انو ايغينا وردا ددكو وي كلو كو كلا فكر دايينو قبيلات قبيلات بدن با لغي هليا سببتو اور كلا سبينايو واخا لا ايغيا اي غودوميه كو خغيكا اور كيا غودوميه لباد يا ريرا كلو او ان ما غراس ريرا او عليكم السلام مودكا قلبا حو ريرا اي كاسو فر بدن با سو غلينو ولا با ديركيس كدبا سوقدو أول ما كنا حادي جيبوا دك تشلوي تسوى تاس تاع جرحش ده جرحش كلف تيجي سوسيدا أوين فكر كنا دوانتي بلو كلا فكر دواي إنك صار بتشورتي بو بتشورتي جرحش كمان كلا يجاي ودني يجي لكن بقول كيف صدم يضد كلا بضم بحس بقول عدوة تا تامر كلا جاي معطو وحويان حس بيجا ودني أور نمام كوسو بحياة أور من نغنايا هايو صوب بحياة garxaas inta hadda aamisan wadanayo dhana way wada taageeraysaa dadka kale ee Soomaaliland intii wada taba urunimada uu ku soo baxaya walaadeeg haduu urunimada ku soo baxana gudoomiyaha xisbiga wax noqonaya wax isweey taa wal wadoogi xirsiyo halka jooga ani waa fikirkayga moodan ma taageero oo xisbiga wadanay waqti badan iyo juhdi fara badan geliyay in xaashiyo halka iska joogayo xisbiga kulmiyeeska iskaga dhex jirayo حكومه لا شقينايو اسكا فديا اني غرحس وحسيانا الا انت هي كلا اي ما كناس حتى اودا امسن انو غانو مكو خدان كدخرغنا دنت سياسه ديغا ها هدان انا حتى دنت سياسه ديغا وحنا نوو جيرينو ما انت دورشدا جيرتا انا ديم كناس عندنا نوو تاغيري انا لفتي وحنا نغه هلمايو marka muhiimadu wax way dadku in fahmaan ba wanaagsan war xusbiga enka wana xashu wata des inta taageersan iyo dadka reer Soomaaliland dayntu buu soo saaray walbaan wax ma tahay waxa ma aaminsan inuu soo baxayba oo haddana buu dad farabada wataa arka waxaad aad ka go fahmay kii garaxsan la ka cod baan siinayna alxama sheekh yar la isku shakeynay maya hadda ugu cudahan eg isug eg ma ma raahay tii faa imaka garaxs waxaan ku boqo eg garaxs reer ma kale leeyahay reerka garaxs wuxuu u beday xisbiga wadani demaka ruush ku sheegino boqolkii 70 waa wadani garaxs baladeeg sadan soo haray waa ugu marka boqolkii 70 ka garxaj dawa loogi inay xus ururkan wadan inay dib soo saaraya marka wadan la soo saarana gudoomiye xusbuun ka noqonayo xursi taamis la diidane taa wala wadoogiya waa intaas uu wax sheegay waa bisba waa bay taaba way maxamed xaashi xirsi isku soo dhisay ama kulanta intu soo saaro urnimadu soo bartaa oranaya shata dambaan tartan